سلام قدرني قيمة لي قدومة سيد الله سعتان شلي وحنسي داي ريبوركي أما وربحنتي بارست اللبضة كون هي سجالي طبعا وسمي حفيز كانت دور جود فدرال كان وصلنا كل لبات رنا هانتي عن سمينا إنه إن هوشان أو أه مد لا بحنا إن لقبت مرهرة وحيالها أنو كر وسوق عن مركز لجها هلا إسلح حساب تنك إذا فرنانتا إن أنا ما أنت سو قرنى عالم كسيد أي أسميان بارستا سن الله أو سمي حفيز هانت دور دور قلب أيام إذن تابن دونا تنوه رئيس حفيز كهانت دور جود سيدان ود أجن هاي وهياد أوس الرئيس أقابل سن إلى لنتا هانت الدولة ده إن حفيز كوحو قيب كي هاي ورر عالمية يكو هير قبلت وحو كشقيا شرعي لمبر صدني أفر أو شرع الدوق أو نهد سوقين إن شاء الله إن السوق يرسي عالم كمان شو مرايو وحن كلو كل شقينا إن شروع المالية ديت الدلك اللي هم عملوا هنتدى أمدة سيدو كله إن وحن استعملنا إن حيرك عالمي جا أما وحن لو يقانو ستاندر إي سايز أو استعمالان هنتدى ورد الدنك sida lagu soo cataan sanad walba baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu diyaariyaa ama uu gudbiyaa ansixiyaa qondada miisaaniyadda ay dawladdu ku shaqeyso taasoo ah mid ay soo diyaariso wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddaas ayaa isugu jirta mid qiyaas ama adoorosid ah oo ka kali maada canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ama wixii deeqa aynu ku helno ee caawiyeyaasha ama adduunka intiisa kale sanadka markuu dhamaado xafiiska hanti dhulka guud wuxuu sameeyaa baaris lagu kuurgalayo hawlihii dawladda loo igmaday in ay u dhaceen sidii loogu talagalay laba meel ayaanu hadda ka bilownay baarista aynu sameyno tan koowaad oo ah baaris la xiriirta hoggaansanaanta shuruucda iyo tan labaad oo ah baarista maaliyadeed baaristii hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameynay ilaa iyo 35 hay'adood oo dawladda federaalka Soomaaliya ka mid ah miisaaniyadda sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 million waxaan baarnay ilaa iyo 313 million waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyadda sanadka 2019 waana inta ay heleen 35 hay'adood oo kamid ah intaas waxaanu ka baarnay marka hoggaansanaanta shuruucda dalka sida aad la wada socotaan sanadka 2020 wuxuu ahaa sanad caabuqi COVID-19 uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunida oo idil annagana aan qayb ka nahay taas ayaa waxay dhalisay run ahaantii shaqeyntii howlaha annaga qabano iyo howlaha ay qabtaan hay'adaha dawladdu inay dib u dhac ku dhacaan oo ina soo gaarsiisay maanta waqtigan inaan reportka aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed baarista noocaan ah oo hoggaansanaanta shuruucda sidaan idin sheegay waa mid aan fiirino in loo raacay hannaanka la isku waafaqsan yahay marka la isticmaalayo kharashaadka qaas ahaan waxaan helnay qaladaad gaaray ilaa 240 in ka badan oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed hubinta kharashaadka sida loo maamulay heshiisyada ay dawladdu gashay ururinta dakhliga hay'adaha qaar ka mid ah ay qabteen sida loo maamulay deymaha qaranka deynta qaranka adeega xajka iyo umrada oo ayadana mid kale ah markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan inaan sanadkan ku darno baaristeen oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen wixii ka jiro talooyinka aan ka bixino adeega maamulka ciidanka haddii ay noqon lahayd raashinkooda shidaalkooda iyo tayadooda qaybta labaad ee baarista aynu sameynay ayaa iyadana ah warbixinta maaliyadeed waa mid sanadka markuu dhamaado hay'adaha dawladda laga doonayo inay sameeyaan warbixin maaliyadeed aynu u gudbiyaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda
حفيز كحسابية جود الدولد أيات ديارية مد جود أو كدب أي لو ذاكان حفيز كانت دور كسي بارس لوجو سماوي وحيالها إنه بارنو أنا جاية وحكمي ده إنه دبجل خصمينه دب أهانشها عديمها وحي أي نسو جودين حفيز كحسابية جود أنا جو وحي معلوماتها إنه لو ذاكين دبجل خصمينه هدي إنه قلنا هيد إنه أنت كنا بنكي كده حي أنا وديسنا وحي معلوماتها أبهانين هدي إنه قلنا هيد حي ده دون كعاوية أي كمدي هين European Union كا بنكي كدون كا أما بنكي أفريقيا أيو عد الله علي عد الصومالي عاوسه oo aan macluumaad karno inaan ka raadsano si aan u ogaano maaliyadii iyo macluumaadkan la wadaagay inay yihiin kuwa sax ah waxaan kala fiirnaa inay raaceen mabaadiida xisaabaadka adduunka maanta uu isticmaalo taasoo run ahaantii guul weyn ee Soomaaliya ka gaartay sanadkii hore markii wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ay waafajiyeen adduunka sida loo diyaariyo xisaab xirka sanadlaha markii aan qiimeeyay intaas oo macluumaad aan helay dhanka maamulka maaliyadda waxaan qaatay fikrad ayay tahay inuu hanti dhowraha ka bixiyo fikraddi aan sanadkan ka bixiyay ayaa ah fikrad cilad leh ama waxa afka qalaad lagu yaqaano qualified opinion taas oo macneedu uu yahay warbixinta maaliyadeed inay tahay mid sax ah hase ahaatee ay jiraan cilado loo baahan yahay in la saxo qodobka kale aan rabo inaan taabto ayaa waxay tahay isbarbardhig 2018 oo ah markii ugu horeysay aan soo gaarsiino baaristeena maanta caalamka sida uu sameeyo markaan barbardhignay 2019 waxaan qabanay ayaa waxaan aragnay inay jireen horumaro laga sameeyay qaladaad aynu gudbinay sanadkii hore 2018 ku saabsanaa oo hay'adaha qaarkood ee run ahaantii dadaaleen ayna saxeen wixii meelaha qaarkood meelaha xusuudda mudan aynu aragnay wax laga qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa diyaarinta iyo soo gudbinada warbixinada maaliyadeed baarista aynu sameynay 2018 ma jirin hay'ad dowladeed oo sameysay wax xisaab xir ah maaliyadeed oo una gudbisay xafiiska xisaabiyaha guud laakiin sanadkii 2019 markii reportkeenu soo baxay talooyin aan ku bixinay hay'adaha qaarkood ayaa qaatay talooyinkaas ilaa iyo 17 kamid ah way diyaariyeen wayna u gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud waa 100 hadii loo dhigo 150% waa progress waxaanu rahnaa ama horumar aynu gaarnay dhankaas ururinta dakhliga ayaa iyadana ah mid kale 3 sano ka hor waxaynu ogeyn dakhliga hay'adaha dawladda inay ayaga qabsanaayeen isticmaalayeen ayna middaas oo ah mid aanan waafaqsaneen shuruucda maaliyadda dalka howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay'adaha dawladda dhammaantooda laga wareejiyo ay howshaas ay qabato wasaaradda maaliyadda oo run ahaantii ah meesha looga baahnaa in howshaas loogu qabto sanadkii 2018 waxaa jiray hay'ado weli ku dambeeyay howshaas reportkeeni aan soo saarnay ama warbixinteeni qaar ka mid ah howshaas way saxeen waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dawladda lacagtaas la geeyay kaydka iyo xogta kaydka xogta ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida ayaa isagana ahaa mid aad u baabacsan sida la wada socono baaristeeni 2018 tala soo jeedin kadib dawladdu waxay qaadatay talooyinkii oo maanta waxaa la sameeyay kayd xog lagu diiwaan geliyay dhammaan ciidamada kuwaas oo maanta aynu tagi karno ogaan karno ciidanka inta noo joogta iyo tayadooda iyo qof walbaba meeshu ku jiro run ahaantii waa ku faraxsanahay sanadkii labaad inaan sidaan isugu imaanayno oo aan qabanayno maaragtay war-saxaafadeedkan waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo muujiyey meeshu ka taagan yahay la dagaalanka musuqa iyo inaanu horumarno markay timaado isla xisaabtanka hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo labada aqal ee baarlamaanka oo iyagana run ahaantii muujiyey heerka ay ka taagan yihiin horumarkan aynu hiigsanayno markay timaado dowlad wanaagga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo run ahaantii iyagana intii karaankooda ah xil iska saara sanad walba in ay wax dhaqaajiyaan
ugu dambeyn howl wadeenadii la shaqeeyay xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka oo inoo fududeeyey inaan helno macluumaadkii loo baahnaa si aynu u gudanno waajibaadkeena dastuuriga ah dhammaan waxaan rabaa inaan u wada mahadceliyo tan dambena aan iraahdo tiimka ama kooxda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ah kuwa muujiyey run ahaantii hufnaan xirfadeed daacadnimo karti akhlaaq si ay ugu shaqeeyaan dowlad wanaagga aynu hiigsanayno inaan gaarno waa mahadsantihiin dhammaantiinna haddana waxaan qaadan doonaa dhowr su-aalah magacyada ayaa halkan laygu soo gudbiyey inta miidi maanta nagala soo qayb gashay haddaan ka bilaabo axmed cali kaahiye s n t v hay-adaha qaar ayaa jira aad loogu eedeeyay in dhinaca musuqmaal aad mubadan yahay waxyaaba aad ku soo darteen oo soo kordhisteen waxaa ka mid a dhinaca xajka ee musuq lagu eedeeyey waxaa jira muwaadiniin soomaaliyeed oo xajka jira oo haddana maaragtay ma aad ku baahaysan lagu tilmaamo in meelaha banaanada ay seexdaan halka muwaadiniinta lamidka ay wadamada kale ka yimid ay hoteelo seexdaan adeegyo fiican loo sameeyay baaritaankii la sameeyey natiijaday dhalatay mala wadaagi kartaa dadka baaritaankii la sameeyey run ahaantii iyadoo faahfaahin leh waxaa laga helayaa warbixintii aan soo gudbiyey shalay laakiin haddii aan taabto guud ahaan waa run waddan walba waxaa loo qoondeeyaa tiro inay kaga qayb galaan xajka sanad walba soomaaliya sanadkii labada kun